السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تنينو واقيبتي سقالية طبنات اي تانان دمان بوحان كفرح سنة يسيد قيمها بدن اي آدولا سعوتان يسيد آدمر والبؤسو ويسان قيبي بقيبتا اي كدن بيسو قيبتين سقالية طبنات وحايكو بلاب ميسا سيدن مال من لحظين ليه ايا سو سعودا مركان حسوس تن قريو وحان ماان كيغا كوهيا وحي دعاي تن ايا مركي جاري تشيب اه ليغا سو ساري مغالي دا مقدشو سيدن لأي هددي iyaqaabki askartu ila dhaqmeen aad baan u xasuustaa waxaan soo xasuustay maalintii dagaalka la igu qabtay sidii askarta Soomaalidu ila dhaqmeen oo kale ayaabay imka ila dhaqmayaan taasi ayaan xasuustaa waxa ay maanta ii tahay uun sidii maalin cusub oo kale oo la isoo qabtay mar walba waa maalin cusub oo lagu soo qabtay maradii madoobayd ayaa madaxa igaga daboolan wax alla waxaan arkayaa ma jiro ma arkayo madaarka waxa ka dhex socda sida uu u egyahay iyo dhamaanba xaaladda aan ku suganahay ma arkayo inkasta oo ay dawladda Soomaalida si uun ugu dhaqmaysay xuquuqda caalamiga ah ee uu leeyahay qofka maxbuus dagaal ahi haddana waxa ay u muuqdeen kuwo marka ay doonaana i wanaajiya marka ay doonaana sida ugu adag ee la dhaqma ma aqaano waxa ay arintaasi uga jeedeen waxaan la yaabay laba maalmood oo isku xigta ayay midna ku wanaajinayaan midna ku karbaashayaan oo ay suxun ku garaacayaan waxa ay mar ku muujinayaan waji furan iyo kaftan marna waxa ay kuula muuqdaan kuwa aad wajiyadooda moodo sidii bahal ku cunayo oo kale si kasta oo ay u yihiin kuwa aad iigu adadag waqtiyada qaar haddana waxaan qirayaa dawladnimada kala dambeynta anshaxa ciidanka iyo dhammaanba astaamaha aan arkayo oo aan aad u la yaabay ma aqaano saacadan la joogo meel ay ii wadaan waxaanu ka soo baxaynaa madaarka gaarigii jiibka ahaa waxa uu ku socdaa xawaare aad u dheereynaya maadaama jidka la maraya uu yahay wada aad u habaysan sida aan ka dareemayo socodka taayirka gaariga waa jid dheer oo laami ah ciidama ayaa ilaalo iga ah oo hareeraha iga fadhiya waa ay wada aamusan yihiin gaarigii la igu siday waxa uu istaagay goob aan ii muuqan balse aan u mareeyay xafiis dawladeed askartii qaar waa ay ka degeen gaarigii balse kuwa kale oo aniga garbaha i haya waa ay joogaan gaarigii waxa uu bilaabay in uu dhaqaaqo si xawli leh ayuu u dhaqaaqay waxaanan dareemay sidoo kale in uu gaari kale nadaba socdo oo na soo raacay dhammaantood dadkan ila socdaa waa ciidan diyaarsan oo loo sii qorsheeyay in ay aniga ila wareegaan oo ay madaarka iga qaadaan waxaan dareemayaa in baabuurku waddo weyn oo jidweyne ah ku dhacay oo aan u dhex marin magaalada ma maqlaya saxmada iyo buuqa magaalada waxaan dareemayaa inaan marba marka ka dambeysa meel cirif ah oo cidla ah si marayo niyadda waxaan iska idhi malaha waa ay ka saarayaan oo magaalada Muqdisho dhexdeeda kuma geynayaan waxaan hubaa in aan ku safrayo waddo weyn oo xawli ay gawaaridu ugu socdaan ma aqaano meel ay ii wadaan wadnaha ayaa igaraacay si xawli leh ayuu wadnuhu ii garaacayaa waxaan dareemayaa cabsi badan xaggee ii wadaan maxay iga doonayaan imaka halkay rabaan in ay nafta igaga qaadaan ayaan isweydiinay ma jiro cid aan la hadlayaa iyaguna ma doonayaan in ay ila hadlaan guuxa gaariga iyo dareenka jidka aan ku safrayno oo keli ah ayaan dareemayaa wax kale oo meeshan ka socda ma jiro sidii ayaan u sii soconaa waa safar dheer oo durba 2 saac ku dhow inkasta oo aanu 2 meelood istaagnay oo aanan garanayn waxa aanu u joogsanay iyo sababta haddana laga soo bilaabo markii aanu madaarka ka soo degnay ilaa imika waxaan u malaynayaa in ay tahay 2 saac iyo dheeraad waxaan dareemay mar kali ah in uu gaarigu soo qaboobayo oo uu soo gaabinayo socodkiisa waanu istaagay ugu dambeyn askartii qaarkood ayaa gaariga uga daatay si degdeg ah waxa weli agtayda aan ka dareemayaa kuwii iigu xigay ee aniga sida gaarka ah ii ilaalinayay ama ii hayay aniga weli waxa madaxa oo dhan igaga daboolan maradii madoobeed si wanaagsan ayaan uga dhex neefsan karaa oo ma jirto dhibaato iga haysata dhinaca neefsiga balse waxa dhibaato iga haysataa in aanan waxba arkaynin oo aan mugdi ku jiro waxaan maqlayaa sanqadda albaab weyn oo bir ah oo la furayo gaarigii ayaa dhaqaaqay oo aan u maleeyay in ay tahay meel weyn oo u gelayo kadibna waa istaagay gaarigii ugu dambeynna
darawalki waxa uu dhimiyay gaariga mishiinkiisi oo sidaasi ayuu gaarigi guuxi ku joojiyay. Waxaan gartay in meesha la ii soo waday la soo gaaray. Askartii ayaa wada hadlay, waxa ay u qeylinayeen si adag. Hadalla taagtaagan oo kulkulul ayaa la isweydaarsanayay. Kuwii agtiida joogay ayaa igu amray in aan soo daadago. Garbaha ayay i qabteen, waxaanay gaariga iiga soo dejiyeen si arxan daran oo aad u kulul. Iyaga oo ituqaan tuqinaya oo hore ii tuuraya ayay i kaxeeyeen. Waxaan ahay nin gacmaha katiinadii kaga jabsan tahay, sidoo kalena maro midow madaxa oo dhan ay kaga daboolan tahay. Waxa aan weligayba ogsoonaa oo aan go'aan hore ugu qaatay in wax kasta oo la igu amro aan degdeg u sameeyo oo aan u dhagnuglaado si aan uga baaqsado jirdil. Haddii ay iga dareemaan diidmo, waa ay i jirdilayaan. Sidii ay ii sii wadeen, waxa aan dareemay in aan gudaha u galnay meel dhisma ah. Weli waxba ma arkayo. Ma ahayn in aan muddo dheer sugo, laakiin waa aan ku qasbanaa sidaasi. Muddo dheer ayaan halkii ku sugnaa iyadoo aan kelmad la i weydiinin. Keliya waxa ay ii sheegeen ama igu amreen in aan fadhiisto. Aniguna aad ayaan u quustay in aan arko ama maqlo waxa hareerahayga ka dhacaya ama yaala. Waxaan rabay in daqiiqaduhu hore isku guraan oo waqtigu hore u socdo si aan uga xoroobo daboolka indhala'aanta i baday iyo in aan dareemo nafisaad. Marka laga qaado xurriyadda aragga, waa dareemaysaa muhiimadda ka maqan, bal waxaad ka warantaa dhaqdhaqaaqa agtaada ka socda oo aanad arkayn. Ugu dambayntii waxaan dhibbane u noqday gacmo ad-adag iyo dhaqdhaqaaqyo qallafsan oo dagaal badan leh. Way iska caddahay inaanay askartan cusubi ahayn kuwii madaarka Muqdisho iga soo qaaday ee intaasi oo dhan isoo waday. Waa kuwo kale oo hor leh. Waxaan xaqiiqsaday in ay meeshu tahay xabsi weyn. Waxa ay iga fureen maradii madaxa igaga daboolnayd, mise hareeraha ayaaban eegay sidii qof furdo ka soo kacay oo kale. Waxa i garab fadhiya shan askari iyo saraakiil sarsare. Waa qol habaysan oo ay u dhan yihiin wixii xafiis looga baahnaa. Waxa miiska hortayda yaalla soo fadhiya nin aan u maleeyay in uu yahay ninka haysta goobtan. Waxaa hareeraha ka kala xiga laba nin, laba kalena aniga ayay i garab fadhiyaan. Albaabka ayaan eegay, mise waxaaba meesha dibadda ah iiga muuqda dhismayaal kale oo si wareeg ah u dhisan, barxadduna tahay mid bannaan oo weyn. Askariga waxaa hor yaalla qalabka isgaadhsiinta ciidanka, waxa uu wax ku qorayaa buug weyn. Askarta ilaalada ahina aniga hareerahayga ayay joogaan, waani taagan yihiin iyaga oo hubaysan. Diriiska ay xidhan yihiin iyo qaabkooda aad baan ula yaabay. Waxay ahaayeen kuwii ugu habaysnaa ee aan arko. Taliyihii goobtani waxa uu igu amray in aan muddo saacad ah joogo goobta maktabadda ah ee wax lagu akhristo, si la iigu bilaabo baaritaan rasmi ah, maadaama ay soo socdaan saraakiil sirdoonka sare ee Soomaaliya xubno ka mid ahay. Waxaa la igeeyey maktabad xafiiskan u jirta ilaa 20 mitir. Waxaa yaalla khaanado sidaa u wareegsan oo qolka hoolka oo dhan wada daboolaysa. Waxaa ka buuxa buugaag. Dhexda waxaa yaalla miis weyn oo dhererkiisu dheer yahay oo 4 gees ah. Hareerahana ay ka soo yaallaan kuraasi. Ilaa 3 qof oo keli ah ayaa wax ku dhex akhrisanaya. Askartii ayaa ay amartay in aan miiska fadhiisto, iyaguna hareeraha ayay iga fadhiisteen. Inkasta oo ay gacmuhu iga xidhan yihiin oo ay iga xidhan tahay katiinadii, haddana waxaan isku dayay in aan soo qabto dhowr wargeys oo waaweyn oo miiska dul saaran. Waxa aan u maleeyay in ay ku qoran yihiin afafka Soomaaliga, Ingiriisida iyo Talyaaniga, xataa waxaan arkay kuwa Carabi ah. Ma aqaano waqtiga ay soo baxeen, waxaan si u maleeyay in ay waqti hore soo baxeen oo miiska ku raageen. Sidoo kale miiska waxaa ku dul daadsanaa oo kale buugaag kale oo kala duwan. Ma aqaano in maktabadda ay yaalaan buug ku qoran Isbaanish, xataa haddii ay yaalaan miyaan akhriyi karayaa? Niyad wax lagu akhriyo imika ma lihi. Aad baan niyad ahaan u hooseeyaa. Ku dhawaad 40 daqiiqo oo aan halkii fadhiyey, waxaa laygu amray in aan kaco oo aan dib ugu noqdo xafiiskii maamulaha goobtan. Baadhitaan culus ayay igu sameeyeen oo way igelgeleen. Mid baa xataa isku dayey in uu garaacis hoose igu karbaasho isaga oo iska ilaalinaya kuwa kale. Anna waxaan bilaabay in aan isdifaaco oo aan iska qabto ama dib isiga riixo. Waxa uu ahaa askari awood badan oo aad moodayso in la ii soo xulay. Maadaama aan ahaa nin dheer, waxa uu ahaa mid ila dherer ah aadna iiga xoogan. Maanta waxaan gaadhay go'aan culus
oo kii hore ka duwan. Waxaan tala ku gaaray haddii goobtan ay igu jirdilaan inta aan istifaaci karo in aan istifaaco si ay ii dilaan ugu dambayn. Haddii ay ila dhaqmaan si haboonna, waxaan go'aansaday in aan ula dhaqmo oo aan u hoggaansamo oo aan u ixtiraamo sida ugu haboon. Waxaan ku hamiyey in aanay jirdil ii geysan si aan uga badbaado istifaacis ii horseedi karta geeri. Markii xafiiska la iigu soo celiyey nasiib wanaagsan, waxba wax kale ma aanay dhicin. Sarkaalkii miiska fadhiyey wuxuu amray in keliday la iga tago oo ay dibadda iiga wada baxaan. Inta kale laga bilaabo waqtigaasi qofna mar dambe ima taaban, oo waxaan fadhiistay kursiga sugitaanka su'aalaha isaga oo aan indhihiisa iga qaadin oo waraaqo ku foorara oo aan si wanaagsan ii soo eegin. Ayuu iweydiiyey su'aasha koowaad. Wuxuu iweydiiyey magacayga. Inkasta oo aanan afkiisa fahmin, haddana waan fahmay in uu magacayga iweydiinayo. Anna waxa aan u sheegay in aan ahay Orlando Carlos. Xusuuso saaxiib in aanu Carlos sax ahayn. Waxaan u malaynayay in uu magaca igu weydiiyey luuqadda Talyaaniga. Isagu wuu fahmayey in aanan aqoon u lahayn ama aanan garanaynin luuqadda Talyaaniga. Dhoola cadayn ayuu kaga falceliyey jawaabtii magacayga. Hubaal wuxuu ku hadlay Talyaani. Waxa uu igu boobay su'aalo adag oo bannaanka soo dhigay xiisihiisa kadib markii la ii keenay nin turjumaan ah. Isla daqiiqadaasi, mise waaba ninkii turjumaanka ahaa ee hargeysa kiiskayga ka turjumayey? Ma aqaano goor uu yimid iyo waxa uu soo raaci doona. Wuxuu turjumaankii ii sheegay in aanu kelmad khalad ah ku darayn waxa aan u sheego ee uu ballan ku qaaday in sida aan ugu waramo uun uu isna ugu sheegi doono saraakiisha i baadhaysa. Wuxuu ninkii sarkaalka ahaa ku adkaystay oo ii sheegay in uu baadhayo takhasuskayga, xogtayda shaqsiyadeed ee ii gaarka ah, iyo waxyaabaha dagaalka ku saabsan. Uma jawaabin kan dambe ee turjumaanka ah ee waxaan dhuuxayey waxa uu iweydiinayo ninka sarkaalka ah ee i wareysanaya. Su'aalo badan ayuu iweydiiyey, waxaanan isku dayey in aan uga wada jawaabo sida ugu wanaagsan ee runta ama xaqiiqada ah. Dabadeed waxaan codsaday in aan ka leexdo ka jawaabidda su'aalaha oo aan u yar baydho dhinaca kale si aan u soo bandhigo waxoogaa tabashooyin ah. Isna ma diidin ee waa uu ogolaaday. Mar dambe ayaan ogaaday in uu yahay madaxa xabsigan. Waa sarkaal la ii sheegay mar dambe in uu yahay nin wax ku soo bartay dalalka Talyaaniga iyo midiga Soofiyeeti. Inkasta oo uu militari ahaan ku soo qaatay tababarada, haddana waxaa iminka la iigu sheegay in uu yahay sarkaal ka tirsan ciidanka loo yaqaano Asluubta, oo la iigu sheegay in uu yahay ciidamada Soomaaliya ee xabsiyada iyo maxaabiista. Waxa ay ii faahfaahiyeen in ciidanka Asluubta magacooda looga jeedo anshaxmarinta maxaabiista iyo in Asluub lagu soo dabaalo. Waxaan weydiiyey miyaan ku jiraa xabsi? Haa, ayay iigu jawaabeen. Halkani ma xabsi baa? Ayaan ku idhi haa, waa xabsi weyn, ayay iigu jawaabeen. Haddana miyaan awoodi doonaa in aan akhriyo buugaagta taalla maktabadda aan soo arkay? Ayaan ku idhi haa, sax, ayay igu yidhaahdeen. Meeshan biyo igu filan miyaan ka helayaa oo nadaafad ahaan iyo cabitaan ahaanba aan u isticmaalo? Intaas ayaan haddana si deggan oo kalsooni ka muuqato u weydiiyey. Mise waxaabuu igu jawaabay si kasii kalsooni badan oo deggan? Waxaasi ma su'aal baa? Meeshama waxaad moodaysaa saxari lama degaan ah. Biyo kasta oo aad u baahato waad helaysaa. Sidaas waxa iigu jawaabay taliyihii xabsiga. Waxaan qabay walaac weyn oo ku saabsan saabuunta. Sidaas darteed waxaan ku idhi saabuun miyaad i siinaysaan? Ma heli karaa saabuun aan ku maydho? Intaas ayaan ku idhi. Dabcan taasi marnaba ma maqna, waad helaysaa, ayuu iigu jawaabay. Waxa uu isaga oo dhoola cadaynaya igu yidhi Soomaalidu waa dad nadaafadda jecel, oo dhaqan baanu u leenahay nadaafadda iyo ilaalinteeda. Intaas markii uu igu yidhi ee la iiga turjumay, anna waxaan gartay in uu ii faanayo oo waan yar dhoola cadeeyey si kooban. Waxa kale oo ay ii ballan qaadeen in aan helayo cunto iyo cabitaan igu filan oo aan warwar lahayn. Cuntada, cabitaanka, nadaafadda iyo baahiyaha kale ee aasaasiga ah waa loo damaanad qaaday maxabuuska. Sidaas ayuu taliyihii yidhi. Maadaama aan fikrad ka haysto xabsiyada adduunka, gaar ahaan dalalka saboolka ah, waxa aan u haystaa in xabsiyada la isku jirdilo, maxaabiistu isdilaan, ilaaladu ku dili karaan, cunto aan wanaagsanayn iyo nadaafad aan habboonayn. Intaasiba waan sugayey maadaama aan madaxa ku hayay. Haddana waxa aan la kulmayaa daqiiqadahan yar
ee ugu horeeya wixtaasi ka duwan ma aqaan in ay dab noqon doonto oo u sii ka wanaagsan sida aan filayo in uu noqon doono iyo in uu ka xumaan doono midba oo haddii aan intaaba ka helayo maxaan uga warwarayaa xabsi aan muddo ku jiro waa in aan rajo isaga noolaadaa oo aan naftayda u sheegaa in aan mar uun ka bixi doono waase haddii aanay maxkamad inta ay isaaraan aanay igu xukumin dil daldalaad ama toogasho ah aduu yaanan idinku celcelini waxa aan daqiiqadihii ugu horreeyey meeshan kala kulmayaa wax ugu yaraan niyadda ii dhisaya balse ma hubo in aan isku sii hadlayn karayo iyo in kale hubaal weligay kuma fikirin in aan halkan sii joogayo waxaanan eegi doonaa bal waqtiga aan ku qaato qiyaastii ilaa saacad ayaa ka soo wareegtay muddadii aan halkan joogay markii waraysigii hordhaca ahaa ii dhammaaday ninkii taliyaha ahaa waxa uu igu yidhi ku soo dhowow xabsiga laanta buur ma aqaano wax ay tahay macno ahaan soomaali laanta buur balse waxaan fahmay in uu yahay xabsi weyn oo habaysan oo maxaabiista muddada xidhnaanaysa loogu talagalay way istaageen anigana waxa ay igu amreen in aan istaago waxaan u dhaqaaqnay dibadda qolkii xafiiska ahaa ayaanan ka soo baxnay meel ka baxsan xafiiska iyo maktabadii dhoweyd ayaan sii dhaafnay waxa ii muuqda daarad barxad weyn leh qolal isku xidhiirsan oo sibir ka samaysan ilaa 10 mitir ayaan daaraddii sii dhaafnay haddana dhanka midig ayaan u leexanay albaab ka samaysan bir culus ayaana laga furay dhexdeeda ayay igu hoggaamiyeen waana barxad kale oo aad uga weyn tii hore waxa ii muuqda oo ay barxaddu leedahay dhowr geed oo caleemo waaweyn leh waxaan gartay in aan afka uga galay xayawaanka yeyda xabsigu waa si la mid ah adoo gelaya afka yeyga oo kale waxaan hore u soconay dhowr mitir oo kale ilaa aan ka soo gudubnay dhisme ka badan 10 mitir oo ballad ah bartamahana ku leh albaab bir ah oo midabkiisu cagaar yahay waxaan gartay inay taasi tahay albaabka laga soo galo unugyada qolalkan xidhiirsan ee xabsiga waxa ay igu hageen oo ay ii hoggaamiyeen dhinaca bidixda qol ku yaalla oo ay ku qoran tahay lambar 2 waxay igu casuumeen in aan hore u socdo waanan adeecay waa maxay meeshani waaba meel yaab leh jiddeer oo cidhiidhi ah oo leh albaabo bir ah oo aan la tirin karin oo weliba rinji cagaar ah leh ayaa dhinaca bidix ka qabanaya runtii maan tirin karaynin qolalkaasi inkasta oo aan ka xisaabiyey maskax ahaan ilaa in ay ahaayeen 20 qol qiyaas ahaan waxa gidaarada xabsiga ka soo muuqmuuqda meelaha qaarkood qalabka qaboojiyayaasha oo duug ah ama ah noocyo gaboobay waxaan xasuustaa markii aan kuuba joogay in aan qalabkan ku arki jiray goobaha baararka ah iyaga oo dhismayaashooda ka muuqda gaar ahaan dhinaca bannaanka waxa ay ii gudbiyeen qolkii la igu xidhayey waa qol aan faalal ahayn sidoo kalena cidhiidhi aad looga cawdo aan ahayn waxa dhex yaalla gogol yar oo iska liidata albaab xadiid ah daaqad yar oo cuntada laga soo fidiyo sidoo kalena ilaala ahaan marmar ay kaa soo eegayaan ayaa ku taala ma laha daaqad weyn oo aad hawo wanaagsan ka qaadan karto waxa uu igu yidhi ha u malayn in aad halkan ku waari karto waxa laga yaabaa in marar god lagugu ridi doono waan iska aamusay oo umaan jawaabin aniga oo naxay intii la ii gudbinayay qolkan isna waa uu ila socday ninkii taliyaha ahaa jawiga goobtu waa qabow waxaan dareemayaa qadar dhaxan ah saaxiibayaal qaybtiina 19aad maanta halkaas haynoo joogto insha allah waxaynu sugi doonaa tan iyo inta aynu gudbi doono qaybta 20aad assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu